maalin wanaagsan mar kale iyo muuqaal cusub sidii aad nooga barateen. Waxaan idiin soo hubinaa mar kasta muuqaallo horley aan isleenahay. Daawadayaasha way cajiibin doonaan. Fadlan subscribe saar si aad u heshid muuqaalladii ugu dambeeyey. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa sheekooyin qosol badan aniga iyo cabdisataar. Sida aad garanaysaan, cabdisataar waa ninkii ugu horreeyey ama wiilkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo soo saaray filim, waa Atore. La hadal daawadayaasha. Aad baan idin salaamayaa sida ay sheegtay. Hodan magacaygu waa Sataar. Bar kale inta ay garanayeen, inta ay garanayso, waa idin salaamayaa. Sidoo kale, sida ka dhawaajisay, waa inaad nagu caawisaan subscribe-ka, like-ka, share-ka, comment-ka. Waxaasa culus ma ahan, waa bilaash. Cid wax kaa weydiinayso ma lahan. Waxaan idin soo gudbin doonaa sheekooyin qosol badan oo filayo midkiina, mid ka mid ah, inay qosol la taaban doonaan. Waa tahay cabdisataar sheekada ugu horeeya sheekada ugu horeeya haddii aan soo qabto aan ku bilaabo, waxaa jirtay in nin hadda ka hor uu ahaa imaam, inuu noqdo imaam mashaajid kadujiyoimaam buu rabay inuu noqdo mashaajid kadujiyo. Waxaa jirtay mashaajidka asaga uu rabo inuu imaamka noqdo mid asaga ka horreeyay in laga soo fiijiyo mashaajidkaas. Wuxuu isdhahay intaadan ku fududaan masaajidkaas aadan aadin bal sheekhi soo ogaan, waxaa loogu fiijiyey masaajidkaas. Sheekhi kale wuu imaaday, yuu dhahay bal sheekhu maxaa masaajidkaas laga soo fiijiyey. Wuxuu dhahay aniga jimcada, salaada jimcada waan dheereyn jiray macnaha. Salaada jimcada tukashadeeda aan dheereyn jiray. Dadka salaada jimcada markay waxay u barteen khudbada unbaa inta badan dheeraataa, laakiin tugshadeeda waa iska gaaban tahay. Salaada jimca tugshadeeda iyuu dheerayn jiray ninkaa. Sidaas mashaajidka laga soo fiijiyey wuxuu dhahay aniga barankaanu joogaa. Sidii arrintii markuu ninka u sheegay asaga mashaajidka imaaday, isla jimcada ugu horreysay uu soo istaagay mimbarka uu bilaabay khudbadii, iyo wuxuu dhahay inta wanaaga jecel jannada Allah geli, kubada meena maata. Waa aqrin mise Allah. Waa la aqrin. Dadkii maasha Allah oo sheekh cadmaa waa dejiyo. Jimcadii labaad khudbadii markuu soo galay iyo wuxuu dhahay haddana qisada nabciisa ma taqaanaa? Haa waan aqaanaa. Waan naqaanaa bay dhahayaan. Markaasa ku dhahayaan. Waa aqrin mise Allah haddana maraad. salaad jimcadii u dhahay aqrin mise Allah khudba meesha ku haytay. Waa gartay. Waa la galay. Ilaa wuxuu raacayaa ninkii hore khudbu dheereen jiray asagoo gaabi soo gaabinaya. Halkaas uga duulaya. Jimcadii saddexaad wuxuu dhahay markay imaatay la gaaray, wuxuu dhahay khudbadii intu fuulay nebi Muuse qasiisi aqaanaa sidoo kale. Waa naqaanaa dhe. Jimcadan fasax baa u dhahay tukashada ma jirto. jimcada waa fasax waaye, yaa la isugu imaan camal nagu kala geeyey camal. Marka intaas wuxuu ka cararayaa salaadal dheereenayo iyo saaxiibkiisa wadada la marsiiyey ama sheekero aad qosol badan. Marka inta badan marka ay ugu soo dhacdo keligii baa qoslaa. Runtii aad qosol badan tahay. Yaa kalila bal sheekada ku xubta. Maya susukay boobine. Anigana aan ku toortay. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah laba nin saaxiibo ahaayeen, waxay wada deganaayeen hal guri. Labada wiil oo saaxiibada ahaa waxay ahaayeen laba wiil oo aad iyo aad maaragtay ay u hayso wax la'aan, laakiin waxay ahaayeen laba nin oo aad u nadaafad badan u labis badan. xagga jeebka kaliteen xanuun waa taas. Marka waxay sameeyeen dharkooda, labiskooda inta ay haystaan keliya ay feeraysan jireen, way dhaqan jireen, si nadiif inta u dhaqdaan u labisan jireen. Way isku maxaa marka magaaladeeda sifa loogu malaya raggan rag oo rag shidan oo haysto. Maalintii dambe waxaa dhacday marka horta magaaladii dhan waxay aamineen labadaan inay laba noo taajira yihiin. Taajir labiska la raacaya, labiska la raacaya, wax ka dambeeya lama ogo. Maya, wax ka dambeeya lama ogo. Maalintii dambe nin tuuga
أصوات ضغط كتير. توك. لما نين ماشي الدقيقة يسوي ده يسعى. مريها كسي waxaan u fadhinaa halkan inaan dadkeena ugu xiraan qosol siino.
مدالينو حياه ايكو فرحان نغو سورا عنا او كيما انا اللاوين ولي وحانا غلا سعطان عويس بشلو يا وحانا كئلو وين برنامج كان سبسكرايب كتبين لايك كومنتي انا يا ستار نقفت الشاكو شاكدي سيدا غلعيسو كومنتسكان لغزة قولي وافي اسكو هي ستارو اضاء كل هيدا انا وحالا ماشي وريس okay, I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to ما في عما إيمان إني بقولي كصوت يعني مركي سالوس وبقولي ما رسوله بيو أنا بل أنا لهور كانوا أنا لوسوله بينك بهاي ضدك حي ولا يهيل مرتي ضدك لما مرتي وضد حواري وحواس أنا لوسوله آه أو أنا لوسوله ما شاء الله وروح كل هاي أدب ما سنتين يعني أنا أدب أنا واحد من قمان سير لهنا روح الكوسي من المهنة كعب صنعنا نجد بتاع ومها أنا حالة دولة قلعي معنا كمان كمان الصيانة عناني أنا هاي المهنة كنت أنا كعب صنعنا حالة بدولة على أساس الكوسي ألي عب انتو حناقي انتو حناقي ويلك لولي يقولك قلعي لا ما هست. لا ما هست. في غير ما كنت أنت واحد حاجة تمرك أي قانون سومالي أو أزيد من هذا. أزيد من هذا. I'm going to go to the house. واه قرصه مره سلامات ورديت وقتها هبه مبركي هذا حل دم صح تو بالي صح على سفة أردت أكون جوجي سلوى سيدو حقيقي سلوى مركاتي وحيسي ماما دي وقعي سلوى عمي تمشي بصدقية ليلة وكسو بحيان صح مركاتي وحيسي ماما دي وحيان ماما دي حالة شيقية ايه ماما دي وحيان ماما دي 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 ماما دي
qabrigaas aad iigu xasuusanayso inay waxaas keliya u joogsanayeen wallahi waa akhli u degan weli waxaan baxsanaa gurtii gunaanadkii barnaamijka sheekada ay u dirtay saadaan ku soo xiro aniga waxay tahay in uu jiray nin inay jiraan nin inaad soo raacay diyaaradda waxaa saarnaa geeskeeda uu ninka fadhiyo ama cadaanamaama cadaana oo wadato danyar danyar wadato danyarka ninkan wuxuu wataa moos iyo tufaax wax yaroo gacanta fudeedku meesha ku dhacmay wuxuu sameeyey ninkii inuu musqulaada qabatay musqul shiibaaday wuxuu ku dhahay maamada cadaanka meeshka alaabtan io ilaali bahalkan aawad danyar moos lagama celin karay waxaan u dhigtahay lagama celin karo ninkii ninkuu musqusha aaday dhaqaaqay danyarkii mooskii wixii alaabta ku kacay ugu fadhiistay ninka markuu soo laabtay booskiis fariisa usu dhahayo alaabtiisa waa eberba danyarkaa ku yacay waxay ku dhahday alaabtii aaway u dhahayno waxay dhahday waa walaalkaaga walaalkaaga ahaa danyarka uu fiiriyey walaalkii a cunami ahaa arin malaan oo dhaas sidii loo fadhiyay iyadaa musqul qabato oo baxday haddana markay musqusha aaday intay maqaneed danyeerkiiyo bahal ciijo la fadhiistay runtuu qabto danyeerkiiu dilay kow marka soo laabatay aragta danyeerkii meeshaa loo dhigtay afka furatay war maxaa iga dishay danyeerkii war maxaa arrintan arrin family waaye kaa musoo dheeqafi arrintan waa arrin family cams wuu aarsaday muxuu rabaa wallahi waa sheeko aad iyo aad ufarbadan waxaan filayaa daawadayaasha iyo annaga dhammaanteenba inay aad iyo aad nooga kusiisay sheekadaasi fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan waa inaad subscribe saartaa mudiga sheerta waa dhankiina aniga cabdistaar waa inaad soo kala saartaan qofkii sheeko qoraan ani waxaa isleeya alaa ku sheeko qoraan ayagaana kala bixinayaanba ayaan og inaana kala bixinayaan mar kale iyo mar labaad waa idin salaamayaa waxaan idin leeyahay sheerku waa bilaash subscribe-ku waa bilaash commentigu waa bilaash siday asxaabtaada kula qoslaan adigana aad keliya qosa iskugu reynin dadka asxaabtaada gaarsiin aadaa u mahadsantiin.